سلام کردی. مدن ایاری مرغوین مسئولین تشرف تله عاوة وليلة جمعة هل كان سوي يمد ورنتي لديه كرو وحي قروب سادين أجر فربضان وحناد يا آد وسو دوين إنا عاصمة دا قلمدو وقريه وديئة وحينا كي مادين قريه وديئة كي مادين وحنا هذه آد وقطر حمينا أمرنتي عن ذنك الذي لنا حرم صنعنا شدك ديرا وأسواق شين أذنكو إلى تضبات كيلومتر شدك سواها يي وصول لغين يي سيادو قارتان هدف كينا إيا مأمل كينا وحان الله به كرا وأد قارتين إلهي سبحانه وتعالى لبك يتعبك أصومرتين أجر هيدوك وبدلو الأجر بقدر التعب أنت لبك اللي أجي أي أجر كينا اللي أجي هاي ضدك أنت ولبا يدين جيستي أو يدين درنسيي وامتحان لا يسكو امتحان أيوه دات كان أول امتحانا قف كاست إيمان كيسو أنتو لقي هلا امتحان أيه مركا امتحان كاس إذن صوم مريمانتا واسيدة يا طبعاً سأقول لغين إيشين وساعة دان وكودي هبين نما أما تضرب ساعة هبين نما العاصمة السوق شين السوق قرتين أدينكم وليبا فرحسن وإيسان إذن كم وغن دعساشي يدبكي يقرحدي يدقحدي يلقتي السوق شين أيضو أدنان مثلا با أدنان تباني ننعي وحاسو دمو أيدين كغتر من إناد قرتين مقصد كيني وجددي ني هدف كيني إلى صوت تابتين أيات كهل مانتين وحا صوتن أن كنا رنتي لحوسي أن حنون كي ندريميني مركي أن دي لكولاني وساعة دان وساعة مباركة هابين شرف بدر ومصيباه كغبتانا وحا الله يسكو صبرسية مدي إلهي رسول كيسة مضعي كغبتي أساقو خير خلق الله تاسع لسكوه المسيا ليعزي المصاب المصيبة بي متك لا أسيبه هاي سوق التعسية يعني قتيل لا يقو أسيبه بيرين نبي عليه الصلاة والسلام مركا دبكاس والله دبايا أهل الله جا مركاس يكون صبران صبر كاسين وحو جارسيا إله إلهي معيدي سهلان إن الله مع الصابرين كوا صبرا إلهي معي جودي هاي مركا إنا صبر كاشتان أو نبكا إذن سوء غاري صبر كاشتان قلبكينا آدي آدي آد صبر مقبو حسان تاسبان إذن دردار ميا كوا نبكاس جيستانا آد ترادان إلهو سوء هنوني سوء توسي أو دريغة في عن إلهو كو توسي ويو هدين لهبارو هبار كاسي هدراكو بسي نبيان مركا إن أنا ندعينا دهنا إله توسي ويقول كلا ندعينا إسح وعلماء والنبي قد أمة ليس مجوكته قال ذي بعد بيسو ديك كذا دين إسح مركز إله رسول كيسولها الله مهدي قومي فإنهم لا يعلمون إله قوم كي جهنون وحوم وجه مركا دبكاس يوحاس أيك كقوم مينيا أيك أي آدي آد حماتي وقارسين إيسا وحان كسو دوويني تاريخ آدو فوقو هل سنة كسي دو أكتيد سيداد بلوضي كسي عن سيما رايسا أي هل كان لكسو دووي وحادوك تيهين إن آد صومر سيدين دقمويون كوردن
madaxweyne farmaajo iyo xasan cali qayre labadaba in la soo marsiiyey nabadgelyada ka jirta iyo wanaagga ka jira iyo sharafka ka jira walaaltinimada ka jirta xornimada ka jirta intaba waa soo arkeen sharafkii maalintaa ay ku arkeen maanta waa tirtireen waa tirtireen waxay gaarsiiyeen galmudug kala qoqoban galmudug kala tagtay galmudug isu caraysan galmudug walaaltinimadii hilmaamaysa ayay ka tageen galmudug intaasay dhex dhigeen waxaan leenahay maadaama ay idinka maqan yihiin galmudug waxaa la rabaa sidii aad gogasha ugu fidideen aad u soo dhoweydeen walaaltinimadooda u jeclaydeen waanadooda u jeclaydeen in aad weligii sii wadaan taas baa laydinka rabaa biidni illaahi alkariim wixii aad annaka noo dirateenna waxaan rajaynaynaa in aan dulqaad iyo degganaasho iyo dadaal intaba aan ku darno ayaan isku dayaynaa oo na isu raadinno galmudug wax kala tabanaysa aan ka tirno qof walba wuxuu tabanaya aan ka tirno aan isu doonno aan midayno midnimadeeda wax noo tari midnimadoodan cadowga ugu adkaanaynaa midnimadoodan ku hormaraynaa midnimadooda ayaa wax noo ah alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaan leenahay dhammaantood yacnii gobolkan ama yacni caasimadda waa caasimadiinnii waa meeshii aad yacni gogasha laydiin dhigay waxaan rajaynaynaa midnimadii aad damacsanayseen inaad gaartaan ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim laakiin dowladdii federaalka soomaaliya oo aan islahayn waa idinku ku kaalmaynaysaa oo aan u soo dhoweysanaynay inay nala xorayso shabaabku meelaha yarkaah oo uu naga haysto maadaama intii kaleeto aan isku fillaanno xoraysannay meelaha uu naga haysto inay nala xoreeyaan aan u soo dhoweynay waxayba keeneenba inay yidhaahdaan meelaha xortaa bal iska dhaaf inay nala xoreeyaane inay dhahaan adinkan idinka xoraynayna meeshii aan u gogolnay oo aan ku soo dhoweynay oo loogu sacabatumay oo ummaddu ay ku faraxday oo ay dhaheen noo kaalmeeya noogu kaalmeeya sidii maamul wada jir aan u dhisa lahayn iyay waxayba hamiyeenba inay yidhaahdaan meeshaan adinkaan ba idinka xoraynaynaa waxay dhahaan soomaalidu biyo dhul lagu arag lagana dhowr dadku waad aragtay oo biyaha dhulkay ka waxaysanayaan haddana hadhow waxay leeyihiin war biyaha ha daadin oo dhulka ha ku daadin ayay leeyihiin marka biyo dhul lagu arag lagana dhowr annakaynu ugu yimaadeen horaan uga xoraynoo dhiig iyo dhaqaale iyo dhaqanba kuwa ku beelnoo shabaab aan ka xoraynay ayay doonaysaa dadkii markay hore xoreeyey inay haddana ka xoraynay doonaysaa arrinkaas arrin la yaab laba u noqday arrin fakar u baahan buu noqday dowladda ma kuwii laga xoreeyey u hiilinaysaa mase kuwii xoreeyey u hiilinaysaa su-aal taagan waaye ma kuwii xoreeyo shabaab la dagaalamayay yacni u hiilinaysaa oo waxay la xoraynaysaa waxaa u haray mase kuwii xoreeya shabaab ayay ka xoraynaysaa deegaankii haddana markaasay shabaab u dhiibaysaa in la isweydiiyey u baahan tahay laakiin waxay u og tahay in dowladda federaalka soomaaliya meelihii dhibaatadu ay ka qabsatay ummadda oo ummaddu isu xilqaantay oo ummaddu xoraysatay inay ku fakarayso haddana hore inay ugu xoraydo haddana inay ka xorayda inay ku fakarayso taas ayaa muuqanaysa arrinkaasi sax maahan arrinkaasi khalad weeye arrinkaasi fakar xun weeye arrinkaa waxaan leenahay dowladdu dib ha uga fiirsato ha xoraydo deegaamada cadowgu haysta ha xoraydo deegaamada xoraysan oo shabaab laga xoreeyey umaba baahnaba in ciidan lagu daabulo in ciidan la geeyo in dagaal laga rido in xabad laga rido marna uma baahna dadkaani waa dadkii isu bahaystay iyadoon dowladu kaalinayn oo dowlad gacansiiha ayse jirinin inay iska qaadaan cadowgii shabaab oo shabaab faray in lala dagaalami karo markii geedaha la diiraayo
geedka qansaxa iyo geedka jeerinka iyo inta aan la gubin ka hor meerixda aan laga diirinaa la faraa marka hadii geedka laantiisu sii dilaacdo waa birsan baa la yiraah haddii hore ka go'dana waa birxunaa la yiraahdaa meyrixeedu hadhow saasuu u kala go'ayaa marka shabaa inay birsan yihiin iyo birxun inay yihiin meeshii lagu baraaweeyo gobolkaanay ahayd meeshii laga bartay in lala dagaalami karo gobolkaanay ahayd gobolkii lagu faray oo fiitadoodu muuqatay oo ummaddeedii faraxsan tahay oo shabaab iska fogeeyeen fakarkoodii ayakiiba tuureen haddii maanta dowladdu u soo dhiilaa dhaansatay ka waran inay ayakii abuurto oo mas-uuliyiin uga dhigto oo maamul uga dhigto oo ay ku martigelido bal ka warraba arrinka hadday ku fakartay waa arrin qalloocan oo xun weeye arrinka waxaan leenaa dowladdu ha ka waansooto yaysa ku fakarin meeshii ay shabaab murugeli lahayd inay dadkii la dagaalamayo ahlu sunna waljamaaca murugeliso yaysa ku fakarin shabaab ha murugeliso ayakaa lagu farxaa dhibaatada ay loo geysanayo ayadaa lagu farxaa duuba liman qatalahum aw qataluuhu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam waxaan leenahay marka shabaab waa cadowgii diinteenna islaamka waa cadowgii diinta ka been sheegayey waa cadowgii xoreyntiisa aad isu bahaysateen waa cadowgii rag iyo gabdhaba ay isu garab istaageen inay iska zuuliyaan oo aad iska zuuliseen ood iska xoreydeen weeye waxaan doonaynaa sidii aan ugu taagnan inaan ugu taagnaano shabaab marna aanaan ka daalin shabaab oake aanaan ka daalin haddii shabaabkii aan maalintii askarinimo ula dagaalamayna iyagoo askara ay maanta soo qaataan xasaano dowlo oo xildhibaan laga dhigo oo wasiir laga dhigo oo sarkaal laga dhigo annagu waa naqaanaa sidiiyaana ula dagaalamaynaa warsow sidaas ma ahan sidiiyaa loola dagaalamayaa mana daahirsamaayo ama doofaar daahirsamaa maya ma daahirsamaya doofaar waxa weeye kalabna waa ka xun yihiin waa kilaabu naar naarta eeyahooda weeyo ayagoo eeyaha naarta la gelinaya sida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kilaabu naari kilaabu naari kilaabu naar buu nebigu ku celcelishay waa naarta eeyaheeda weeye marka kuwa nuucaas ah ma daahiroobayaan darajo kasta ciidanka ha ka gaareen dowladda dhexdeeda ha ka gaareen ma daahiroobayaan annakana walaalkeen maahan ee waxa weeye ummadda dhibkeedii weeye waan ku celcelinaynaa waa in ummaddu u midowdaa meel kastay joogaan cadowga diinta islaamka waa inay u midoobaan waxa nuugu daran oo hatal ka daran kuwa gaalada ah waa shabaab khawaarijta weeye khawaarijta waayo kuwaani waaba waxay bay kuleeyihiin waa ruux muslima muslimnibay kugu qirayaan waa ruux muslimee hala dilay leeyihiin laakiin kuwaani waxay kuleeyihiin adoo muslimahay waa gaal kuu dilayaan waa dhibaato aad iyo aad u weyn waa gaala dilay leeyihiin ictiqaadkaa xun bay ictiqaadsan yihiin oo islaamka u ictiqaadsan yihiin waxaan leenahay marka ha loo midoobo rag iyo gabdhaba ha loo midoobo hana la yska ilaaliyo waxa weeye waxaa yaqaana oo keli ah dadka ahlu diinka ahaa nimankaa yaqaana qabiil maahan oo qabiil hebela ah lama dhahayo jiho gaara kaama jiraan oo jihadaasi joogaana jooyinkaana waa ka xor ma aad ma maqlaysid waxaa kaleeto mathalanba yacni lagu aqoonayaa sifaatkii nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sifaatkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaa lagu garan karaa sifaatkaasna culimmadaa garan karta waa dad aaminsan fikri qaldan fikirkooda qaldan waa dad aaminsan ayaka mahana inta kale inay gaalo yihiin waxaan leenaa marka waxaan isaga dahiri karnaa fikirkaas sidii aan hore ugu midaysnayn inaan ugu midowno ayaan sidii oo kaleeta isaga daahiri karnaa oo aan iska ilaali karnaa deegaamada ay haystaan uga xorayn karnaa cid kastaoo nagu gacan siinaysana waa soo dhowaynaynaa cid kasta oo nagu gacan siinaysa waa aan soo dhowaynaynaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin makanintii ilaahayna makaniyey horay
يتسيد أو نوم مكاننا هيبا إلهي بان أغا حمد نقينا سبحانه وتعالى انتي كغيب غادتي او دقالك خوارجتا كغيب غادتي او نفتو دو كبي حسي اي او شهيدي اي كوة كدا وعمي دقاله دو كوة كبي علي دمان تودنا وحان لنا أجر كودا الله وين يعيان لنا مان تو كليتو وحي كبي أغنتاي وامال انتي شهيد كي وينا لقوف صديب وهاشي محمد يوسف حيفو مال انتي لقوف صدا مان تي كبي أغنت مال وحي هدرنتي لم رقبي أهيد ما دام هو قاميه كفاح مركا هو قامين يؤون لك أوف صدي مركا ما أنت تبكي إذن قاب صدام بكو حسيسا نبا أرنكا تبكي أهد ما أنت انتكسر لغيسين قرعيل أهد هل كان ساعة أنت ما دينو سيدادي يطبان ساعة أجدك كسيو جرتين أيضو قارقو هل ساعة سعودو أرنكا سيوحون حسوسين إياه ما المهم ركتله ونصو مريون حسوسين إياه ومال تاريخي ومال آدي آد وين رنتي أو أي سمايين أو ضياشيني قبلهيني دلن يرديني علمديني رمان بلشادة قيبه ودي كالاقدسنا أي سيدة اللامي وهايين أي كقاري كيول قارين قصد كودي أي كميرا داليين الحمد لله رب العالمين مركان وحان إسلاي هاي وآد راحي سكرتانو دالكي آد هلمانتين أنك عبسانينو بذوكو صوبحو مركان تاسانك عبسانيا مركا وحان دلانا جزاكم الله خير الجزاء أحسنتم بان دلاي هاي